nolosha adduunka waxa uu kala ahaa hadaf iyo higsi dheer balse waxa uu la daalaa dhacaya xanuunka halelay lafta dheer ee aynu ka socono iyo waliba miskaha kaasi oo uu la ildaran yahay muddo 13 sano ah isagoo marba marka ka dambaysa xanuunku ku sii siyaadayo waxana gabaabsi sii noqonaya socodka iyo dhaqdhaqaaqa jirkiisa waxaan ajri in shaqaysto xogsada oo aan cunno u baahnayn ilaahay mooyaane laakiin maanta xanuun baa ehelay xanuunkaas oo dibadda isoo saaray maanta ilaahay baa ma baahdaa xanuunkaygu waa dhabarka ayu miskaha ilaa gacanta la qabtay mooyaane makada karo iyo awoodlaana awoodid marka waxaan ummadda islaamka u weydiisanayaa ilaahay baa ma baahdee inay meel kasta qof kasta meeshuu joogo meeshuu doonaha joogo inuu isa caawiyo nuux cabdi ibraahim waa aabba haysta 3 caruur ah oo ku nool magaalada gabiley waa aabba dan yar ah oo dhibaatada xanuunka ay u dheertahay tan saboolnimo waxa uu nolosha ka leeyahay rajooyin ay ka mid tahay inuu ka caafimaadi karo dhibaatada xanuunku ku hayo haddii ay ummadda islaamka ka caawiyaan dhaqaale loogu qaado dalka etoobiya maadaama aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin markaa dhakhaatiirtuna markaan u tagnay waxay igu yidhaahdeen xanuunkaagan waa xanuun dabadeed wadanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo dhakhtar dabadeed baan u baahnay alla soo caawiyaan lahay nuux cabdi ibraahim waxa uu ahaa aabe ciyaalkiisa u xamaasha oo kala dabaasha duruufaha nolosha ha yeeshee socodka ayuu gabay waxaana u dheer hanti hoy iyo garab midna ma haysto taasina waa ta dibadda u soo saartay inuu ummadda islaamka ka codsado inay soo caawiyaan si uu dabiib u raadsado waxaan aabo haysta 3 ciyaala anaa u shaqayn jiray maanta cid u shaqayso kale ma haystaan dadka islaamka waxa weydiisanaya qof walba waxay igu soo caawin karaan igu soo caawiyo sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa dhul jiif oo garabka ayaa la qabtaa marka uu kacayo fadlan ilaahay dartii u soo caawi si aabahan aynu rumayno hadafkiisa iyo riyooyinkiisa ee ah inuu caafimaado waxa weyaan xanuunkaygu marka hore lugtaasa laga helay sidii macno xidid oo kale marba mar buu kasii xumaanayay ilaa 13 sano imiga waan qabaa marba mar buu kasii darayay imiga dhulka waa bay dhigtay xanuunkii markaa dhakhaatiirta markaa u tagnayna waxba lagama qaban karin dhibaatadan xanuunkaagu waa xanuun dabadeed markaa dhakhtar dabadeed baan u baahnay ilaahay baa ma baahday dadka islaamka waxaan lahay qof kasta meeshuu doonaha joogay wuxuu lagu soo tari karaa lagu soo taro ciddii islaamay la soo xiriiraysaa halkan waxaan nagu sheegayaa lambarkayga 063-417-4879 waxaan walaalayaa idinku codsanayaa inaan kaa jaarkayga ah walaalkaya 13 sano bukay 13 sano intii hore uu shaqaysanayay da waa nin la xaadla waa la kiciyaa waa nin aan xaadkiisii ku caafimaad qabin muslimiinta dhammaan waxaan meel kastay joogaan weydiinayaa inay wax dhakhtarada lagu geeyo ku soo caawiyaan maadaama waddanka gudihiisa waxba lagaga qaban waayey maxay ahaydee waxaan doonaynaa in waddanada caalamka meelaha dee kale la geeyo Ethiopia oo kale Hindiya oo kale lagu soo caawiyo walaal waxaad heli karaysaan wixii ilaahayd in dhiibood soo dhiibtaan de miskiinkaad ku soo caawisaan qofku qof caawiyana xagga ilaahay buu ku helayaa ee xagga ilaahay sii dhigta wax yaa ayaa walaal xagga ilaahay buu ku helayaa de miskiinkaad ku soo caawiyo dar ilaahay anuu inoo walaashii hoo jaarkaan ahay de uu tabaaleysan yahay dhibta wax kala soo qaad fadlan walaal ugu tabrucaad wax kastoo aad awoodo adoo ugu shubaya lambarka shaashadda ku qoran kalena xiriir isla lambarka shaashadda kaaga muuqda waa Jaafar Awil Hereri telefishinka Sahan magaalada Gabiley.